أصحابتينا قالية أح وأقيبتي سدحات إيش كذي آتكا هذا بلص في ديوغا بلو إلى يلمات بإذن الله أصحاب تقالية أون بحرن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والدين سلامي دمان صومالي ميل والبقو أدجوكتان كسو دوادة چنل كينا فرحية تبكال channel gacmo furan iyo safi ay qalbi idin jecel saxaabta qaaligo inagu xiran asxaabey aad ii aad ay u mahadsantiin sida quruxda badan oo noogu xirantiin oo noo dhiirigelisiin mar walba garabkeena u taagantiin kama daala in aad idin dhaho waa mahadsantiin asxaabta qaaliga oo quruxda badan fadlan hadii aan ugu cusub tahay soo dhawaaw oo subscribe ino dheh hada hore noola joogta like iyo share iyo comment intaba asxaabta qaaliga oo quruxda badan like tii noo saaro muhiim ayay ino tahay asxaabey qaybti saddexaad ee sheekadii aatika ayaa inoo wadaa waxay tiri aatika ninkii safar ayuu aaday ilaan safar ma jiray naagu guursaday xamari u degan tahay ani waxaan deganahay ood weyn agtiisa ayadana waxay degan tahay carwi iidka guri fila ah oo qurux badan jiifka talyaaniga ah fadhiga maxaa ku dhaha qadada naag reer magaal ah oo wax baratay ayaa la guursaday oo hadde naagtan reer baadiyada oo xoog ku ilbaxday aan ahayn reer baadiyadii waa ilbaxday ilmana ilaahay wuu siiyey oo kii lixaad ayay caloosha ku wadaa bas ilaahay amarkiisa gabadha arooskeeda hoteelaa lagu dhigay hoteelkii ayaa waxaa ka qayb gashay maamada guriga aas la deganahay gabadha hooyadeeda iyo ilmaha maamadan gabadha hooyadeeda ha gabadha oo ninkan aroosayo hooyadeed maamada gabadheeda curud oo sucuudi jirto eedo u ah ma fahanteen eedo loo yahay gabadha sucuudi jirto eedadeed ayaa dhashay gabadha aniga layla guursanayo maamadii ayaantisna arooska way wadwaday nin reer hebelkaas ah oo lacag leh oo jaamici ah oo hay-adaas u shaqeeyo aa gabadhii soo doontay saas markay jaamacadda u dhambeysay soo doontay arooskooda meel heblaal lagu dhigooyaa guri leemiya dahab leemiya aa lagu haayaa waxay tiri aatika aroos wilim kuu wadine oo hoteele arooska kuu wadaa waxaan ku dhahay haye aayo waa quraaca xaamila ahay marka laakiinse kii iigu yaray waa kaasaho waa saddex jir duurkiisa ku jiro sababta afar sano ba ka weynaanaa kan calooshii aa ku sido sagaal bilood isugiisa intaa uurki wado bas ilmihii waxay tiri waa ula labisay ilan guriga intayna la degane ilmaheeda waxay tiri maamadan ku birooroonaa waa wada labisteen ayaga dhan ilmo oo maan dabkaga dhaca malaha ninkeeda subaxii meherkii uu ka qayb galay ninka hadduu meherka ka qayb galay ninkan guriga degan ma soo arkinoo afkiisu xirtay ninaa soo arkay iyo ninaa hiblow gabadhi meersaday iyo afaaraas ma dhihin meherka bacdiyaan baxna marka anaga maamada waxay tiri meherka ma kasoo gaari kari ilaan ma saarani shalay ilaanaa soo saarinaa ada buraanburka iyo baqleyntiya noo balan ah anigo xaamila iska ah ilaahay xaalkaygu ogyahay toddoba bilood anuwuxuudhaha bil safaraan kusoo maqnaanaa bishaas oo kusoo maqnaanaa sideedaad waay sideed biloodaa noqonaa hadda bisha toddobaadaa ku jiraa markuu aroosiwey waxay tiri waan baxay maamadiyaa raacay ilaana iska soo saasaartay sunyo wax laleeyahay la iisoo sameeyey waxay tiri meeshiyaan tagna lagu qadaynaayo boorka hoteelka banaankiisa ku dhegan yahay ma sawir ma ku dhegano ninkii naagta magacooda keliya aa ku qoran jaahilnimadeyda markaan shalaanbood joogay sida warqada loo akhriyay soomaaliga sida loo qoriyay loo akhriyaan bartaye bal halka sano ilma la-aanta ahaa guriga aan u dhex fadhiyey iyo saddexdan sano aan iska xanuunsanaay oo ba aanba xanuunsanaaday maxaa u dhibaa waxay bar aqoonta adi leedahay xitaa wax iiga faa'iday maxaa u dhihibaay ma dhihin waxay tiri qadadiyaan taqne miis meeshaan ahaan fadhiisananay maamadi saxan yarana lasoo hordhigay xoogaa kis briis ah kis baasta dhaadheer ah kis baasta saldaata ah aaggees laga soo saaray jab hilib ah oo dheyle ah jab malaay ah lug doore ah aa dhinac laga soo saaray ama jikin ah ama digaag ah aa dhinac laga soo saaray ansalaato yar cabitaan moos adduunyo xiiseebi waxay ugu hayeen waxay tiri dhabtaan ka taagay bas yooy waa lagu duubooyaa tartiib u cun ay leeda maamida aras la duubaa kow maalinta iigu horreysaba aan tago bas gabadhiyadii eedadeed gabadha iyada dhashay eedadeedii aa meesha noogu imaado gabadha hooyadeeda gabadha la aroosa hooyadeeda haye soo dhawaada baay saaka meherkaan rabay inaa garabkeyga soo istaagtida dhib malaha
dib male canjirkan ka fiirsan doonaa xaajiga ii sheega meherka maasha allah si wanaagsan oo ku dhacay qodbadii adduunyaa laga soo jeediyay allah bismillah ninka reerkiisii reerka waa la isku faanaa ku dhacay farda isku faana saas fagaara ma ahayd aga maqantaa mahamaadii waa la isku faano maanta baalaha la iskarifayo ay gabadheyda 100 garaan oo dahabaa lagu meheriyey maasha allah tabaarakala gabadhan darisaan ahay iska baraalaha iyadana gurigii ila degan tahay mar horaan daris soo aheen oo intaasoo ilmoodii agtiida ku dhashay adiga qof kula soo dego oo maxaa la dhahay qof adiga la degta amle kula soo dego kaaxiisa dhig waa balabaayay allah maamadi bis qadeen hadaa cunni maxay tiri hooy soo baxwa soo labisaneena makeup soo marsaneenaay hayab waan baxnay diracii garbasaar iyo gorad maamada ee wada ee ii gelin rabtaan gabdhii gabadheeda oo inaan ahayn waan la socdaan saddex gabdhood iyada ee dhashaan la socdaan waxay tiri waa baxnay bukyar meeshaana safleen ku jirnay safleen ku jirnay safleen ku jirnay wejiga le dhiiqa dhuqana loogu soo siiyo dhiiqa le iga dheh firifir god ka soo baxay anagoo u eg dirac khafiif ay adduunyo jug leegu soo siiyey kaba soo xirtay aan hoteelka imaanay hoteelka haddaa imaanay buraanburaa la tumaayey sida buraanburka maana mid booskayga ma kakicinay tiri xaamila ahay waxa le u fiirinaa inta day inta daymoo inta day ninkii safar ii jiraa lafta aanu kasaay waa dansaday mogtah yaa u sheega war u tubina inta day aagu jira mobeel leel haystaa saale lagu haaya wax leel duubooyaa naag walbo naag walbo lee ku haysaa asaan leh alla ilaahay adna tookadan hadoo imaado mobeelkan weyn naag walba isla qanjuucinaysa abaay iigad inaad ahayd waa ay heblaay gabar waxaa naaga ee wadutaanaa rabaa anigee mobeelka maano gabadheeda fiiri heblaay ay ku duubaysa maxaa gabdheega maku arkin oo guriga ay joogaan kii fiidiyoga laga fiirsanaya ahaa asiga laftarkiisa nolosheeda mobeeladaas waxay tiri hami igama geynin maamadan gabdhaheedana iskoola u dhigtaan haddii joogaan guriga ugu jiraan iyadaa jikada ku jirto dharka dhaqayso adduunka qabanayso waxay leedahay anaa xoog iga buuxaay ha nastaan ayaga waxa uma u dirsato mobeel laak midaan arka wax ka fiirsanayso si dhaladii camal fiidiyoga inta ka fiirsanaysaa ha ay dhahday kabacdi gabdhaheed in la galgalamaba ogolay ayaga boqolkooday ku jiraan alxamdulilah waxay tiri saa arooskii waxlee loo ammaanay qabiil hibalow qabiilka ninkeyga ilmeyga qabiilkoodii mufti looga hay loo amaana inta ka baxo wiilkii gabadh gabadh hadii la amaana gabadh hadii la hor la amaana mar wiilka la amaana meeshi waxaan ku arkay ee dadi oo maxaa la hay dangalada ahayd sadoxdi kale ahayd aan ku arkay iyo gabdhihi gabadh aan ii imaaneysi gabar kale hay adigana ma imaada ha ilaah xishoodka ha naga qaadin ee itiri oo maxaa jiray oo yakaaga yirto arooskii ma ku dhahay ee deheblaa ii yirto ba arooska aniga wase kugu yarad ee deblaaye arooska xisku yihiin hay gabadha la aroosooyo hooyadeed a gabadha iyada dhashay ee duu ah wax is aroosaya marka adi ma ogtahay ma ogini inaag la ammaan weyba ujeedaay ilaahay amarkiisa ku diin ma leh intay dhaxday ee iga tagtay dhaxday ee iga tagtay dhaxday bis anoo markii la yaabana eedadi ii imaada dariska a guriga asla deganay ee deblaay hebel eedadiis aabaha oo qabaasas inaad ma ogtahay yaa kaaga wacday iyaa ku keenay iyo maxaa ku keenay inta wax is aroosa maa taqaanaa iyo amri ilaahay ku diin maleh ee dhahday anaa kuu soo yartay saas kugu dhigi kartaa itus wejigeed intay taaganta horta itusi waataasaan dhexaga joogto waa loo yeeray kaale kaale magaceed heblaay kaale gabadhan waxaa la yiri anaa aroos kugu yartay guri adi aa leedahay ma joogto aroosa adi leedahayne ma joogto maxaa ugu dhiga hadley gabadha oo waxaas aroosa maxaa kaa gala aw leedahay maxaa ku keenay iyo ma sariiga taataa iyo maxaa u haysaa sariigteeda iyo maxaa kaa quseeya lahay gabadhan ammaan siyanin hayay tiri markoo buunka ku yeero aanoo balan eh buunka ku yeeraa maxay tahay xaamilo waa calshaa inay inta ku dhex dhashaa yahoy orod bax maamadana wax ma fahansano anigana wax ma fahansano maamada gabadheeda aroosaysane ima taqaano gabadha la aroosayane ima taqaano bes waa la joogay aroosadiyaa la keenay ayadoo dhar wada toos iska siinaysaa la keen alla qurux badanaa ale eeda heblaa aboo aboo xuurceynta la sheegaayo waay ar qurux badanaa wax intana looga soo taagtaaga iyo adduunkana loo soo mariyo dhexda bahal dahab ugu xiran yahoo bahal dhulka baalo camal jiidaaya wadataayo bahal sas laiskugu binaa gacanta ku haystaa waa tagtee kursigaasay tagtee naag walba oo meesha joogta oo dhuucil naagaha waaweyn ahaayeen oo labisanaayeen waa isku soo masabirtee waa isku soo masabirtee waa baxday nusaalay kasoo wadatay dhar kale soo gashatay waxle adiga shan dhar camal markay soo xirxiratay oo buraanburkii meesha ka joogsaday niman inaaga heesaa la keenay heesti meesha haddana goobta dhan naaga wada heesaalay noqdeen anig aa heblaa is afarino aa taashkii lasoo xirtay ninkii iyo naagtii oo taashkii xiran ayaa iridi kasoo galeen
لا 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 سيدي لو صول هاي وحي تر هل مر دادا وحدو دوباي ماشي بوح الافياني فدقي كما كعينو بحان دي داي تر درع عان درق بدنو لإي جري انتا لوك تقف إيجي استاغنا باب لوك اسفلو علو شير جوك إيجسو جانت هدو عمل كرسي أنا افدي جيتك اكتي سلو بكويا الماشي لما راي لوك اقالي ساهد افويري المي ابوه دبا يا حاس راي مايا بني آدن كو اسكو إيكا كرتينا أساق معها ninkii oo qurux badan waa ayba oo ba asagana wajiga wax marsadayo garkii soo jartayo labisano dhar wada madow ah xirano bisinka aadan ba aqoonsanayn waa oo naagta la soo dheelooyo dhaqdhe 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 Luis ka soo haayo garabka inta laga heesto eedadi waa taagneyd gabadheeda wax duubeys waa sibcinayse markay aragtay aniga soo fiirisay asa inta fiiriyan ku qoslay asa haddana eedi ugu qosashay أنا إنت أنا كفيري لو مر فيري المهاج أبوه وإكا ولا بني آدم كأسكو ملاقيه أنت ده عسر هذا نيك ده أي قبي أنا بكسر أحد إسكو ملاقيه أنت ده أنا ده مهما دي ويا بتي أسمع مركب أقول لا يعرفي تري بسم الله هي قبل بس كحد ما لقى مرة نيك مركب أركت هي آتك إيه ورن هي ها أركت أي هبلا وحنا نيك نيك يجو إكا وإكا هم سوابي هاي ما هاني ما سفر هذا هو يقول هي شال ما هندرت مؤدين وسفر أو صعدة سفروا بآذة نك سأسكون قن كنا ما أجيت إلهي أسجل ما كريجو ما يت الأسواق قصلا ما أركن السوق يترف أنا حديث أنا قصي درس ذي إنه أسجيها إن كان مكاسن كل أجانا ما يمشى هذا سكفر يترها كل أجانين مارك تاش كيلو جلي وماشى التكتاج لسكون مسيرة عم بحيتر قدود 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 إنت ها هر استاج مسه وابا أساقي وانا بي اسمارني أسا ناغا كو ديگنو اسكو سبرايني إي بنايا كو دا هبل أسو وير ها ويا انتو كو كياني أسا إير آو سفر كي أسو وير آموس ناشا دول عدين غلاي اسكو سبر او غلاي ناك توحو اشيغ مو اوغي واسو لقاقي إركي دوكي نو لبريكسنا عملا إتانو قدي ee maamada garabka isoo qabtay aa kursigeeda soo fadhiistay wax toorta baa la leeyahay la keenay maamada waa wariir ahaan waa kuwada isugu tiray cimri tiga ceeb lagu ma soo gootay ee fadhi meeshaada adey miiska wuxuu tiray madax saartay waa iska fadhiistay toortii yaa la jaray meel uu asiga kaga cararna ma joogey in adeegi soo bareere naagta reer baadiida meesha keenu isleeyay toortii yaa la jaray fiidiyow laga duuduubay kabacdi arooska meeshii uu ku soo gabagabeeyay ninkii naagtiisa baawurkii dhac ku dhaheen maamadii toortadii geed kooban teeb ah noogu soo shubtay soo bixii tir waa wareer ahaan madax kor uma soo qaadi kiri ay ugu wareerinina keenay dhahda waa soo baxay saa u soo soconay moote noo qabatay mootadii aan soo raacnay xaafadii aan soo galnay waa saq dhexe xaalkii ilaahay og yahay waxaan raayay dhiblaay ninka safar uu ii jiray ninka saano u yeelay gabartaa soo guursaday ee dhibla reer baadinimada markaa ka baxay ilbax noqday aan u roonaaday mungurub cunto cuntaday ka macaanta u karinay macbiisba macbiistay ka qurxoonta u soo gaday aan dhahay macbiistan aday ku fiican tahay keen lacag aan ku soo gaday aan dhahay hay wareerinta u qaaday ee dhiblaayo adamid inoo ninkaaga waa loo roonaada adamid inoo ninka ee shan wiilo dhalashantii safarado dhuuqo ka jecel yahay guri carfaa inoo arko miyi dhihino intaan dadkaasi miyu naakala iga raacay miy qabataa waxay tiri maogiyo shibdhe waxay waagiyaa noo beriyey anay maamadii oo guriga dhex fadhinaa waagii noo beriyey waaga hadduu beriyey salaad subaxeed dukatay maamadii xitaa waa dhafarsanay gurigaaga galbax ilmahaaga u dadeeso ilma u dadeesi maa jiro gurigaan galay tir sariirta inta isku gedi inta isku gedi xanuunaa igu soo booday fool camale nabdhe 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 nab cid i dhula layga imaaday haddaa isfiiriyey boqoyaal xoogana iga socda ee dhiblaayadi soo kicimay maanta dhanka dulqayri nag sariirta ugu tagadgedi dhafartii aa ka muuqatee waa jiifta nabdhe nabdhe markii loogu haayo hiblaayo umuliso meelay ku qoran tahay waa xaafada aan ka fogeyn aan u lugeeyeyta marada afkaan ku haystaa ayta nab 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 waxaalee 7 bilood leeba tee 7 biloodaa hadda gebagabo kuu dhammaatay bis 8daad le markaas lugta gedisee maxaaba xanuunka haddaa u taga waxay tiri foolaa tahayo ilma galeynkaaga waa furan yahay waa kana dhiig leh bood isoo goostay arsi camal waaye ibidi maa dilacday heesaan ku yeelaa ikan waaye dad wacawa baabuur halku ku qaaday ibidaada la amayin wax soo dilacay cunugiyaab isuu ruuxuway ix ix ix
هاي سي قول في سكي وادلي إلهي كلكيني الحمد لله رب العالمين عنق مركو دلاي نفتا كجرتي أكتي إذا مركي لسوسيحي وحيرك بعد النفتي هكا بحدي ميدي نقطي تريق بدادا سانا انت أفيري ميد ميا هذا ها بلي هذا وحكا لي مناي ميقا مريسي تري تدوضي يا إيدا ماتانا سيدي دي هذا أبض شمبري إليح بريان كقبا صغير آخر ما داي الله كاغا دي كايد هذا تليفون كي غني إلهان قري قعنت كويستاي وعلي محلها إسلانتي دريس كي إهد وعلي وحقبنا عمالي وحان إسلانتي دريس كي إهد مقبنا إساه نيكين تليفون كي سبادي سيه لب مالهاني تريس كجيف ماشا هذا ماشا إذي أنجيفي بيع أبو قبوبة لإسيي هنونا اسكيها هاي تريرير واسكت قانا ناق نشي الحمد لله رب العالمين أسر كمركي لقاري إلمي وعيد وح أكاري سمالي إيدي دي جكدي دي اسكي قب قبايا أسر كمركي لقاري سواق عدم عمدي أو إيدي بلاي باهيان يعني هيسا دي بلاي هين أو هويسا أبحث ما أرتي دور كي أوقش تليفون كي سواق بستمس سكول كبك أرتي أوقس وعلسي إيدي بلاي وان دلان هي أمور سيدا أكتها دان جوغاي يو حاف ما تقاوم مرة شمايان هي ميد واي ميد كين واي أجيا لاي بل إيقسو القار واي هاي وحي تقاني لمبرك او يدد قبل يدد يدد قبل يدد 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 وحي تري هبلايو ايه وارن هي وافي عنا اروسك كوانا وافي عين يني تري لفرك يا هاد وحي تري كسوك عاصر هند الدكان رباي دور حتى واي قتقي ولا لي قبل تحالي لسعوته ورق ليد موغيت ها قبل دا هذا نيكا اروسي حاسكي سواي مؤكتين انو حاسك لنكا سقبو أسي ترمي حاسك لنو قبو أنا غم بوغين حاسان قبا مدهين لكن سحويرنا غن قرسدي وافري انت سعيالي إيد الشي بادية نجرته ساسو لحي وبادية جرتا مو إذن ها انت سعيال أوالو للي عنو كلاي طاعلوش كجرا جري ناك تحالي حنوك كسو بود هاد يا رشي عنو ميد هي رشي ميد كين ميشو يالاي قبنا أنا إد ميشان أجوك تمالحاني نينكو الشاك أدون قبل هذا درين سينين وشيء يتري قبل هذا دن اللي بعتك له يقولين هاي يتري باي باي وقتها ما هم هذا التلفون يدرتاي تلفون كي وقابتاي تلفون كي دخل يبتقان أي وقابتاي بس قبل هذا يقولي بتري قبل هذا قبل هذا هي بالهوتيل كا وحلا قرب أي هوتيل كو سوء هذا هوتيل كا وحلا قريب هاي هاي هذا صباحا داري يسوي ولا صباحي ويتري ماشي ويوي ما ده ما هم ده يعني قرب كي سوق قابتاي أمور سد العقد يرد صوصي سي waxay tiri cunug timid ka ahayd soo qaaday maamada intii dirin ku soo dubtay gabar soo qaaday saas da guru soo galna ba asa imaade asi hadoo imaaday gabadha ma maxaa ku dhaxay xali may dhacdane kan indhale qalalac ku siiyay waxaan dhahay waa qaacino aw safar ka jirtay taas waa kowda sheekaysanaynaa xaal marin adduunyada diyaar ay yihiin imsaar tiri waxa diyaar ay yihiin bis nin telefoon oo dirsadeenina oo imaaday meedkii la qaaday meel ay ku soo duugay ma ogeeyay karfantii wixii soo gateen waa soo duugeen bis lacago maamud u dhiibay meeqa lacag kaaga baxdo dhay maamud gabadha dhaqtar gee umul saxaafadeed ku dhacday dhashay leena dhaqtar gee xaaladeed la soo socda adaa kugu ogahay inta maqan ahaan lahay arinkan saa ku xarin lahay ana ka saaye xaalis corona bas habeenki waxay tirsi ku saaxday waxaan dhahay maamud waa caafimaad qaba dhibaato malihi dhiig baxa ugu dhacay ilaaha loo sheegtaa maamud waa ila orday isbitaal ee geysay gabadha wax gudeed ku jiraan ee dhahayna ma ogeyn dhiig baxa meesha ku socda irbada dhakabley ugu siiye habeenkii aan ku soo dhaxay waa kontroolina ee habeenkii isbitaalka ku soo dhaxay kaliya cid ila joogta male maamada waxay tiri ilmihii aan dadayna kuwa aan dhalan la saxay igama yeelayaan isbitaal kaliya habeenkii ilmo ma haysto ilaa aska jiifay alxamdulillaah irbada naasa caanay ka gurnaa leeyahay lay duray alxamdulillaah rabbil caalamiin subaxda maamada ay imaaday mishaari ee wada gurigeeyay uu soo celisay sariirti aan fuulay ilmahayga warka mahay gabdhii madaxooda injiraa gashay maamada arintii ayadana la qaaday waa intay ku noqotay ee sidoo kale maqanaha jooga noqotay waxaa timid sodohdii gabadha asaga sodohdiisi guriga noogu imaaday maalintii isbitaalka markii laga soo saaray kabacdi asitermaan dhaaye ma adigaa gabadha oo qabo xaamilada habeenkii aan arkaay ma dhacday cunugtisa kaaga dhimatay maya dhay xanuun ay ugu soo booday oo muxuu ku yiri muddo bil ahaa safar seminar u socdaa kabacdi waa isku imaan doonaa haye ala nin qayaana badanaa hadda ogahay inuu adigu ku qabo gabadheeda lama basiyeen maamada soo booday waxay tiri calaf waay wax walbo ninka ragga ah oo islaamka ahna afar xaasa u banaan gabadhan hadduu u sheegi lahaay ee xaqeedana oo siin lahaay wari ahaan laheed
aniga ma ogin inuu wiilkaas aroosayay oo eedada asaga ina abiis oo qabo waa ay ogeed aniga laakiin beriyaanka ahay ma ogeen markay iyada aragtaa ana arkay waliba iyadoo qoslaysa markaan arkay aan isdhaha waa is ogyihiin aan haddana haddaa u imaaday tiri ninkii buu egyahay ee kabacdi iyada xaqiijisay maadhaa isdejiyay tiri wixii dhacay waa dhaceen haddaa sidee markaa maxaa la dhahaaye ilkana wax ku cunaan ilka wax ku xagtaan carabna uu ku badbaadaa waa sheekada gabadheedi hadda waa kaga naxsan waaye ninkaa naagu qabaa barbareen kale waa abuuri baay oo gabadha hadda de guriga kasoo cararto waxaa laleeyahay soomaalida waa war badan yihiin gabar ma aheenine asaas oo nacayay wababa warki si kale loo bedelaa maba kuhaystayaan ku dhaha aniga jiif cudur jiif la dhahaayo ay ugu dhacay nag maamada subaxii canjeeray dubtaa maraqay karisaa ilmahay iugu soo xareysaa qolka labaad qolka labaadaa sariir ii taalaa qolkan jiifka agtiisa ma tegaaye bas wuxoodaasay cunayaan farafaraynayaan cunayaan maanta dhan cunayaan haddaa bakeeri sheex aa cabo xabad canjeera qaleel aa ku kabado cunto kale miga maqno waa jiifaa duurka markii la gaaro maamada qadii haddana u karinay biyo liin dhanaana umiire galaaskaas biyaha liin dhanaanta ah hal xabo moos eh haddaa cuno cunto kale igama maqno waa dhiig joojin cun baahidale aa iga joogsanays intaas daa cabo waa jiifaale gabdhihiigii cid ii daryeelaysa male wiil cid ii daryeelaysa male ilmihii cunto xumaa iigaga dhacday saxaradaa ku wada dhegtay saxaradii la wada foolanayaa hooyooy xaarkaa igu dhegan oo mid walba ileeyahay far ma nuuxinaay far ma nuuxinaay gabdhihii injiraa gashay ase injirta ku korsocotaas qararab qararab qarafta ugu hayaan kamashan liinay dharkoodii waa wasaqoobiin asoo kii wasaqooba kii kale haddana soo baxsadaan markay wada wasaq noqdeen kuwa wasaqday dib ugu laabtaan dan i heela gabanihiis ayay taasaan jiifaa kaadi hadday qabataa musquusjitigaa bishii oo ninkii maqnaaday bishii oo maqnaaday ay eeda heblaayo iyada hadda ma ogi iyadana wax ku dhacee ilmihii waaba jecleeday waagaa umusha ahay ila soo degi jirta cunugii isku urabaatay iyada ii tirtiraysa ii nadiifinaysee hadda cid ii nadiifinaysa male dhuucilihii kaadida iskama dhaqaayaan dabadii o dhan waa ka buureysatay allaahu akbar waa wada ureen waa wada ureen sodogeeyaa imaaday sodogee mar walbo imaada isu mari jiray waa imaaday hadduu yimid arinkii wiilkiisana waa u sheegay wuxuu yiri aatikoy waxaan la arkeynin malaha ninkii naag labaaduu guursaday ceeb ma aha amba naag labaadan guursaday hooyadiisna weligiisa matays maseertir iyo lacagtoona ima weydiisanin maan dhahay waxaa la jiratidba meesha ma yaalaan asaan ahay maba jiraniyo ana umula ahay cunug miidaan dhalama ogido muddo bil ahleenba umul ahee goorma aa lagu dhaha waa jirantahay maseere la jirantahay goorma lagu dhahaay odaga kastoo lacaguu isii iriduu ka dega maamadii ay soo gashay haye atiko isaan xal ma aha iyo ilmaha u daday ilmaha dhurbaay u ekaadeen naa ilmaha u qubey biyo u karkari ana heblaayadeedii hore ma ihi oo xooga laheed oo wax walba daf ihiri kuu siineyse anaa bukaan socod noqday jiifka inaan kasoo kacmarebi heblaaya jikada noo gashay midna quraacdii karisaa midna cashee karisaa aniga waaba isdhibaaho subax haddaa ilmaha quraacda u kariyo duurkiina aan qadada usoo kariya naag iskaba dhigee ee ka ay ilmahan u dadayso bas waxay tiri waa hadaafay suuqan tegay lacagtii yareedoo la isiiyey bakaaro mootaa soo raacaan ku degay huudhey dharkii maba dhaqi kari awood lagu dhaqa malihiye huudhey iyo dharka xaraashka soo daldale bacda weynoo jiyeerka lahoo buuxda haddana ilmihii u keen dhar waa kuwaanaa gashtaananaaya ququubeysta biyo isku shushuba far ma nuuxin kara aniga jiifkaygaan ku aruure bilka bacda ninkii iridi aga soo gala maxaabaa ilmaha wejigooda aan la fiirin karin gabadhaha maxay hayse u yaalaan ilmaha dhan waaba ilmo isbuucyaal aan saxaroonoo saxarada ku wada dhigta foolnayaan cinda ku haay oona kasoo bixiyn hunguri xumaa ku dhacday maraq inaan siyaan bare aniga maraq ariga markaan hilibka bariiska aan ka miiro maraqooda koobkoob hafkiisa u shubin jiray tir weyw ay isiisan jireen waxay tiri subaxi canjeero iyo subagaan siin jiray tir dhukub bay isku siin jireen markee barqadii la gaar waxay tiri canjeero iyo maraqooda dhukub ku siin jire cabitaana u qasqasi jiray 8 saac markii la gaarana bariis iyo hilib ari iyo adduunkooda siisan jiray waxaas ma jiraan ay tiri hadda allaahu akbar intoo yimid ilmihi waa iskureen saanaa yeeshay kanaa yeeshay intagabaxubaa sameysay ilmahaaga maa dayacee haddaa maseersan tahay ilmahaaga maa la dayacaa haddaa maseersan tahay naftaada maa la iqaabaa haddaa maseersan tahay naag kale darteeda maa saan loo noqdaa
وحس او دلدل عاي نبا لغو مسوع نصري تدل سارانا هندي اي او قوينا هندي اي مركا دي مني سدان دي مالها هو يدي اي وا هدا مركا دي مني سدان دي مالها دي باتا دان او مدع دين دك حمدان او مدع دين ناك لي او مقربو تين مينا ايدا بيت ان لي مد هين اني جدن واسن عيد هدا نولوشي ان قوري لابا بلوت دلت دما تا سري تسكو كيد سكوريا ما علمي ابر اي نقدن وا باب ان حار هبا شيغن ما مدي امك دبه وعتر درسان هاي آخره أنا لحسابنا إلمي دبا سريد كغشو غلوفيس غشو وحي حارك غدي غدن كسوب بحي حارك وو قوهايان دوكسي وحي إي آدا ماله أو أساقي هدو بناك تقورس دي إلمها إنو سقل العمل أو إلا دقمي يا بس مركو هدان سيد دحبري مقاي حي أو إماده وحو يري إلمهان هدادن هين كرين iska soo bariji ninka farmashiyaha kaska lahaa isoo bacay wuxuu yiri ilmaha saxarada ku dareegtay waa wada foolanayaan mar dhawna dakiyaha sa fadhiisana waxay riixi karaan malaha maamada golofis iga gadato tir waa ka qufaya ee fashion ay qaadayaan saan waa hadaad heen karin ilmaha dad isheeya u geysanahay igu soo bariji asan dhahay fiiri haddii ka hortaagan dabada qabey ka heysa dadka heysanay u geeya ku dhahay adigana dadayso ilahay idaada aad qorat adigana dadaysa ee cidaada aad orodo dhex ilmahada aan u daneysto adigana dadkaaga raadsi cidaada aad gurigaana ku dhex dhimanin hadalka dambeeyay ma jiro ama ku bax ama ku joog annaagtaas waa guursaday habeena guursada maalina guursaday weliba habeen walba ayda ogeyna adna maal cadiya ku imaana hadaa raali ku tahay ma fahantay had ama ku bax ama ku joog maamadii afurka tuuratay wariyaa madad la'aana umalaysaa gabadh waa reer hebelkaas ama ku tag ama ku joog af soomaali miya balaaya la ku guriyo aabbiis wacnaayaa aabbihiyaa laba isaa suu yiri wiilkaaga asuu yiri beri waa idina joogaa haddaan mid kacfiya lay dhihin waa yimid islaantii u sheegtay waxay tirnaayaa ninkii saasuu taagan yahay gabadhaada hadduu guursada ku tag ama ku joog uu leeyahay haa yimaaday sugay tiri wax aan qarinaayo malahane gabadheedii u tagtay waxay ku tilmaanahay gabaruu qaba ninkan habeenka arooskaaga keliya aragtay arooskaasi aragtay markii aragtay gabadhii xanuuna kusoo booday waa dhicistay cunugeeda dhicisoo ka noqday 8 bilood ilaa 9 bilood ma dhammaanin 8 bilood xitaa uma dhammaanine waa ka saqiirtay gabadhay aheedaa la dhahay gabadhii ilmaheedii oo dayacay oo haddana wuxuu leeyahay ku tag ama ku joog gabadhii waxay tiri intan uma socdo intan uma socdo saddexdii dalaaq waa inaa siisaa waa ay qayaanta qayaano latay kow gabar masaakiina haddana soo qayaantay aniga lagama yaabo inaa adixaas ku noqdo qarashkii kaa baxay aday ku taala gabarnimadeeda aan waayana ana ii taala ama uur leeyahay uura iska soo baara qar iqir ayuu kala taagan yihiin aabbihiyaa yimid aabbiha duwii madaxu yirus aatikaay adaankaa adkahay adeero gurigaaga dhaqo hadda asiib wax ka weysid anaa wax walba oo diyaar kuule ah bis maamadu waxay tiri aniga tabar ma hayay gabar ilmaha wax u karisa haloo keena shaqaale ah gabar intay ka caafimaadaysa guriga loogu shaqeeya haloo soo qabtaa lahay gabadho yaroo wax ka karinaysoo banaanka ihaa xaaqaysa hadda ilmaha u qubin karino se aan wax ugu karsana u siin karnaa la ii keena 4 bilood aa la iska daba jiitamaay gabadhiina ifur isagana ma furaayo dhah hadda wax furaa aatika furaa se ana ifur ma dhihin sida la iskaga daba jiitamaay la iskaga daba jiitamaay gabadhii reerkeedii aa usoo hanjabeen waa oo furay se markaas guriga uga tagtay iyada horta kuma soo laabay xitaa wuxuu dhahay hal ii soo gudo xoolihiigaasaan yiri kaa qasbaya yaa xuu kaaga qaatay qaacinyo qiyaanoolaha ah cid ku soo gudaysa male jiifkeedii fadhigeedii adduunkeedana suuqay geysta guriga camirna waa gadatay dadaabas kala wareegaba dahabkeedii iyo adduunkeeda waa ka jabsatay waxaa layiri ayadaaba gabarnimadeeda meesha ku seegtaa lahay bisha aa qabtay waa kas uur laakis uma yeelan gabartii ayay imaadee dhahdeen walaali aan ninkanaagu qabaa ima dhihin reerkeyga halkaasay degan yihiin gabadhaa la ii guuriyey gabadha halkaasaan ku dhaqan jiray waa is anfici beenay waa kala tagnay 5 caruura ii heesaa waa kaasaa haye ana hadda indhihila anaagaa qabaa iskuma khasaariya ninaaqaw iguma ubaxdaba haddana waa iska furay aniga ma rebi adigana rab ama la joog adeeg kuu taala kuley ana qaladkaas lukuma lihiye dhahday gabadha qurux leedeed maba haddii la furay aatika intay joogtaa bis waxay tiri waxaan sariir saarnaadaba walaashaydii weyneed
asoo maqashay oo ayaga waagi hore gurigooda joogi jirtay oo qoryooley deganaa warkii maqashay ii imaaday ilmihii ka yaabtay ilmihii dhar camal u dhaqdo baaf kuridoo nadiifisay i waday anii ilmihiiga baabuur waxay tiraan ii kireey qoryooley i geysay aa qoryooley iska degay aa laba cariishli ii kireeyey aa adeer hebelka wuxuu dhahay biirkeeda anaa diyaar leh adaan diyaar leh ma dhihino keen adna biilkeeda biilkeyga meesha leh ugu soo diraa ilmihii meeshaa dugsi iskool gabowlaashay ee igaga geysay alxamdulilah rabbilcaalamiin qur-aan saarkii iigama darnaytay salaadeedii inaan dukada kusoo laabtay inaa shaydaanka iskanaaro inay aakhirii adduun jirta aa soo xasuustaan kusoo laabtay kabacdi waxaan dhahay madaxeyga hala iigaga soo qaado wuxuu yiri madaxeed waxaan siinaya malaha ilmahaasaa naga dhexeey madaxeyga anaa haysanaa ha haystaan dhahay madax wuxuu igala maqan yahay malahane asna naagtii makuu furin isku dhexyaaca ku dhacay shaqadiisii oo waayey oo shaqadii hadduusan ninka si niyad ah u shaqaysanaynin shaqo meesha ma taalo sababta nin isku buuqsana ma shaqaysanayo shaqadii goosgoosmada waa laga casilay shaqadii makuu dirsanaynaa lahaydii macalimadii uu raaraadiyey casharkii ilmaha uu bixinayay asoo hal cashir badoo cashir kale dana dhexgelina isku dhexyaacay noqota ardaydii aa kasoo dacwootay haddii maanta lagaa dacwoodo beri lagaa dacwoodo beri dambe lagaa dacwoodo wixii ka kacay noqdeen bes guriga igu qabay ee lahayd maamada usoo jiifan jiray usoo jiifan jiray oo gaari dameeraa la keenay alaabtiiaa lagu raray dib dambena uma arkina isoo dhaxday maamadii alxamdulillah ani awoogiiyaa lacagta soo diro meesheena nalagu soo biilaa ilmaha meeshay wax ka bartaan maalintay dugsi sare noqdaanoo marka ama xamar aan geeyane allah i gaarsiyaan ku dhaa intaba ilaahay dugsi sare waa lagu bartaaye allah i gaarsiyaan ah walaashayaa meel dukaan yaray leedahay alxamdulillah waxay tiri hadda saasaa iskaahay waa iska fiicanahay gabadhii kalena guur la-aana ku dhacdo sabaato asagii ay kala tageen laakiinse nin kale guursada hadda oo ma joogto ingiriiskii jirtaa hallahay meeshaa lagu guursaday ee dedia ii sheegtay gabadhi waa la guursaday nin kaloo lacag laga guursaday ingiriiskii degtay laba cunugii haysatay ogaantiimarkii ugar dambeysay laba cunugii haysatay ilaa ay hadda anigana madaxeygana ima siinin waalada dhaqanta camal uu yahaa lahay anigana alxamdulillah waa iska reestay ilmihiiga nafsiga aan ka galay nafteedaa nafsi ka galay aniga dhanaa isku dhex yaacay waxaada filanaynin hadday meel kaaga soo baxaan dhibaatadaasay leedahay aatika waxay tiri xanuunkaasaalan daris ahaa waxaa jiray tiri hooyooyin badan oo uurka ka gubanaayo oo waxay sheegaan aan garanayninay tiri oo wuxuuda dhan caloosha ku qarsanaayo oo xaalkooda ilaahay ogyahay naaka lagula aroosa maxumo ma diidaniyay tiri in naag layla arooso naag in layla arooso kama soo horjeedi laakiinse naxdinta anig ku arka camal haddaa ku arki lahayd adig maxaa dareemi lahayd haddii maxaa ku dhahaaye aniga oo maxaa la dhahaye uu ii sheegi lahaa anu ogaa ama ku joogi lahaa ama ku bixi lahaa waxay ogtahay waa ogtahay nabar aa filaysa naxdin malahanaan lahay naxus mooyaane marka saasaa ugu dhacday asxaabta qaaliga inaan idinla wadaagaan jeclaystay hadday idinku dhacdo taa ani sameeyey camal ma noqon laheedeen horta dadka qaaro aad adag laga yaabay inay siyada camal u jiranin gabadheydan waxaa aaminsanay tiri qadarta inay qadarteeda intaas ku eedo reero adduunyanba aysa ahayn oo shantan keliya ee ay qornaayeen inay adduunka iigu noolaadaan wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.